دوكسيغا سلطان محمد الفاتح اي مغالا دا بورا ما وحمان تاكا قبصون تاي مناسبت بلادان او يسوكو جيرتاي ابال مرينو لغو دون سينا يي شانيا فرتنار داي او وحكا برتقاي بها كلا دوان اي هو سيء دحا يسر اي دوكسيغا سي يس اي مناسبت كلا او لغو وانقال يي فوريتان كسن دوكسييت كلا باكون يا لحيا طبانا اللا باكون يا تدب يا طبانا مناسبت دانو هايد ميدادو بلادان ايا وحا اي كل مساي اردي والدين اما ملك دوكسيغا مدحدا الحكمة فاونديشن يدنا ييال كلا او دينعا وحبر shadaa waxana ugu horeeyntii halkaas ka hadlay maamulaha dugsiga mudane Cabdishakuur Cali Xuseen waxana uu ka waramay waxyaabihii uu qabsomay sanad dugsiyeedkii dhamaaday iyo waxa uu qorsheysan 2015 2016 ee waxyaabaha aynu qabanay waxa kamid ah in ardayda aynu saarnay rixlo waxa kale oo wiilasha u sameeyney maxaan ilaahdaa aan sanadkan soo socda sideen u shaqeynaynaa isaguna wax noqonaya waa halka ku qoran qaybti sportiga quraankii baynu rabnaa inay ku tartamaan waxyaabaha kale sanadka qorshiisa ku jira waxa kamid ah inaynu ilmaha kor soo qaadno awoodiisa akhris waa qofku intuu akhriyo uu yaqaana iskuulka waxaanu rabnaa inaynu dhaqankeenina ku nooleyno waxbarashada iyo quality kalena aynu ku nooleyno ayaaynu u baahanahay sidaas oo kale ayaa mudane Muuse Maxamed Diiriyo oo ah gudoomiyaha guud ee Al-Hikma Foundation oo aasaaskii hore ee dugsigan iyadu iska lahayd isla markaana maamulka guud ee dugsigaasi gacanta ku haysa waxna hadaladiisi kamid ahaa aad waxaan ugu faraxsanahay runtii sanadka inoo soo dhamaaday inuu si guula aw inoogu soo dhamaaday alxamdulillaah inagu maalintii iskuulka la furay gidaarka weyn korkiisa waxa inoogu taag inoogu dhajisan loogada cidii gacanta inaga siisa xiriirkan ay laamika wada leeyahay TDV balaw Turkish Diyanet Foundation TDV waa hay'ad dawliga ministrigeedu waa wasaaradda awqaafta ee dalka Turkiga shaqo kuma laha dadka hadda laga sheegayo miidiyaha la leeyahay moogtahay waxa weeyaan uun iskuulo iyo institution waxbarasho oo la xidhaya jira arday macallimiin iyo daneeyayaal kale oo dhinaca waxbarashada ah oo iyaguna halkaasii ka hadlay ayaa ka mara kacay in dugsigan Sultan Maxamed Al-Fatah ee magaalada Boorama uu hana qaaday ugu dambeyntii ayaa isaguna mid ka mid ah waalidiinta ardayda dugsigaasi oo halkaasii ka hadlay uu la dardaarmay waalidiinta waxana uu yidhi insha Allah carruurta la socdo waxaan ogahay carruurta waalidku la socdo way ka dadaal badan yihiin carruurta waalidkuna la socdo Abdullah Ali Yusuf on Cable TV Burma.